degaano hoos taga magaalada caynaba ee gobolka sool odayaashan waxa ay eedo iyo sidoo kale ceebeynba u jeediyeen jifada habar awal ee uu ka soo jeedo muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s m waxa ay sheegeen in jifadan habar awal dhibaatooyin iyo ceebo waaweyn ay u soo jiiday beesha isaaqiya guud ahaanba soomaaliya waxayna ku doodayaan in beeshan isaaq ay la kulmayso tacadiyo dhibaatoo iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay geysanayso jifada habar awal ee muuse biixi dhammaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhacay ayayna dusha u saarayaan jifada habar awal ceybtii ugu dambeysay ee ka dhacday gudaha magaalada hargeysa isla markaana la sheegay in afartan nin oo qowmulooda isla markaana aaminsan raggu inay isku tagaan oo lagu qabtay gudaha hargeysa laguna maxkamadeeyey boqolkiiba sagaashan ay ahaayeen habar awal isla markaana muuse biixi ay qaraabo dhow yihiin taas oo ay ku sheegeen in ay tahay ceeb dul hoganaysa guud ahaanba gobolada waqooyi ee soomaaliya iyo beesha isaaq islamarkaana bannaanka soo dhigeysa in beesha isaaq ay ku bateen ragga aaminsan in qaab jinsi ahaana laysugu tago islamarkaana ay hargeysa ku bateen ragga gadaal looga tago oo afartan ka badan maxkamad la soo taagay waxaana la isweydiinayaa isla markaana golaha wakiilada maamulka esnm ee beesha isaaq dhowaanay ka doodeen haddiiba gacanta lagu soo dhigay inka badan afartan dhallinyaro ah oo gadaal isaga tagta inta kale ee ku qarsoon gudaha hargeysa ama deegaanada kale ee gobollada waqooyi oo aan la ogeyn islamarkaana aan wax xog ah laga hayn taas oo muujinaysa inay tahay tallaabo aan marnabo indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go-aan u muuqda inuu yahay mid mar walba bannaanka soo dhigaya caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee jifadani ay u soo jieday guud ahaanba beesha isaaq dhalinyaradan afartanka kor u dhaafaysa ee lasoo qabtay gudaha hargeysana lagu maxkamadeeyey waxaa odayaashan habar jeclo ay ku doodayaan ilmarka la baaray sagaashan inka badan boqolkiiba ay noqdeen jifada habar awal islamarkaana ay dhon walba oo liidashaah iyagu uga badan yihiin jifooyinka kale ee beesha isaaq taas oo muujinaysa xildhibaatada tooska ah iyo sidoo kale ciqaabta ay mudan karaan in ay yar tahay waxay sheegeen sababta ay ugu bateen inay tahay In, in, in ay in u warkaan inta uu joogo adeerkood muuse biixi cabdi in aysan wajihi doonin ciqaab xoog leh islamarkaana tallaabo walba oo la qaadaahi ay noqonayso mid bannaanka soo dhigaysa fashilka tooska ah ee nidaamka dhu wajahayo iyo sidoo kale guurdarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya muuse biixi cabdi iyo nidaamkiisa esnam ayaana waxa ay ku cambixeen in ay yihiin nidaamka eexda dilka dhiigga kaligi talasnimada iyo caburinta bulshada muuse biixi iyo nidaamkiisa snm intaas oo tilaababa caan ayay ku yihiin dhiigga caan ayay ku yihiin oo muuse biixi waxa uu jecel yahay in isagoo aan awoodu lahayn haddana uu meel walba ciidan u diro oo dhiig lagu daadiyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka sanam waxaa si toos ah uu ugu xaanbaxay marka la fiiriyo kaligi talesiimada caburinta bulshada iyo arrimaha kale xisbiyada iyo ururada siyaasada ee deegaanada sanam intooda badan ma samayn karaan mudaharaad toos ah ma kasoo horjeesan karaan tallaabooyinka muuse biixi uu wakhtiga hadda ku kororsado isla markaana ma diidi karaan وحاول بقى جو أنا بحرن أو كسب حرين كاس يندام كم مسابيح لوان دبته حياة إسكو ديان راساس نورنور أيها اللؤوديكس داي دلنا يربضن أيانا للعيل ما ما رجتر تعيد حل كرتم أو كيف دي سهر أول مسابيح وحيل يهوب كرجربتاعين سدوا حما مرايو يندام كر أم وخذينو يحي منا في العاريا مسابيح عبدي hogaamiyaha maamulka snm waxa uu u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay dhanka hogaaminta waxa uu caan ku yahay marka la fiiriyo dhanka eexda iyo ninjeclaysiga muuse biixi marka la isbarbar dhigo dhalinyarada jifadiisa ah ee xukunada lagu soo rido ama maxkamadaha lasoo taago iyo sidoo kale kuwa aysan isku jifada ahayn waa ay kala duwan yihiin si weyn ayay u kala fog yihiin waxayna u muuqdaan in dhan walba ay ku liitaan ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka esanom ayaana hadda wwaxaa dul hoganaya eeda kala duwan oo la xiriira ninjeclaysiga iyo garabsiinta si la mid ah ama si ka liidata kuwa lagu soo eedeeyey in ay yihiin qowma luudka gadaallaysaga tagaan oo jifadiisa ah sida loola dhaqmayo si ka xun ayuu ula dhaqmay weriye bushaara baandaay oo ah gabar warya oo ku dhaqnayd ama ku noolayd ariga ingiriiska doonaysana in dadkeeda iyo deegaankeeda gobollada waqooyi ee soomaaliya si gaara hargeysa iyo burco ay soo buuqato markii loo sheegay in la googoobayo ayay isku dayday inaysanba soo aadin dhankaas iyo gobollada waqooyi iyadoo ku sugan dhankaas iyo magaalada tugwajaale ayaa ciidamo ka tirsan kuwa bileyska ee muuse biixii ay gacanta kusoo dhigeen gabadhan waxaay markii hore ku sugneyd jigjiga ilaa iyo dowlad deegaanka markii dambena waxay isku dayeysay in si toos ah ay u soo aaddo dhankaas iyo wajaale walow aysan doonin sida ila xogogaala warqaba tv u xaqiijiyeen inay u gudubto dhanka somalilan haddana muuse biixi iyo xubnaha ilaalada gaarka ah loo yaqaano ayaa si toosa iskuu xanqarsaday in gabadhaas ay ku sugan tahay wajaale gacantan lagu soo dhigi karo oo inta badan ay timaado dhanka somalilan ay maamusho waxayna taas ka dhigtay in nidaamka naflcaariga ah ee eslam ee muuse biixi ay gabadhan gacanta ku soo dhigaan lug ayay nabar xoogle kaga dhufteen marka ay soo xireeyeen markii dambena tacadiye kala duwan oo tira beel ah ayay u geysteen gabadhan lagu magacaabo bushaara bandai bil iyo ka badan ayaa haddasi aan sharci ahayn u xiran tahay halka dhallinyaradii lagu eedeeyey qowmuloodnimadu ay iyagu si caadia u xiran yihiin aysan jirin ciddib u geysata aysan jirin cid jirdisha aysan jiri cid suaalo weydiisa aysana jiriidsi gaara ubeegsanasa wliba arinta kale ee layaabka iyo fadeexada noqotay waxay tahay in muuse biixi dhallinyaradan uu uqaaday dhankaas iyo magaalada gebiley waxuna sheegay inaan lagu aamiri karin dhankaas iyo magaalada hargeysa isagoo sheegay in dhammaanba tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go-aanada kale ee la xiriira xaaladdu ay noqon karaan kuwa isbedbedera si ay taasu imaana ay tahay in la geeyo gebiley iyo meel ay ku noolaan karaan gebiley waxaa loo geeyey inay tahay deegaanka ay ka soo jeedaan inay tahay meelaysi caadiya ugu noolaan karaan inay tahay meel aysan cidna ku dhibaateynin balse gabadhan bushaaro banday waxaa loo gacangeliyey nin muuse biixi ay qaraabo dhow yihiin sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa dawaco waxuu haystaa mid ka mid a saldhigyada degmooyinka ee magaalada hargeysa mid kamid a saldhigyada ayaana loogu geeyey waana ninka adda gacanta ku haya ee gabadhan ciqaaba si walba ayaa loo jirdilay si walba ayaa loo bahdilay si walba ayaa loo beegsaday xitaa waxaa jira nabarro meelaa halisa looga dhuftay oo naasu ay ka mid yihiin markii xaaladeedu ay xumaatay dhowaan waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala gudaha magaalada hargeysa اسبتال كينا وحاي وقتي بدن لما سين او مركل اركي حالة ديدا ان هاني صور هوراني سوب ايه دين اي ستو تلا او بيك سانا يان يعني ميشان او غسار يان يعني اغنقاق يدا ايه دو قلي شرع الدراء وحرا حران تيفيا يان يعني ايدي سو نظام كاسنا ميسيدو كالي لباتوين ينكحو قلي